بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد مقعيق ومحي الدين محمد حاشي كوميدا وضياشا مقالة بورتينلا وعن آدي آد أبو قادين يا حول وذين نذا إذا عدى ريريو دلتشير قدهان قارهان حفيز كبورتينلا oo hoggaaminaya Haaji Cabdi Axmed Diiriya Farateeb iyo saxafi Axmed Deeq Cabdi Axmed waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin shaqada wanaagsan oo aad ummada Soomaaliyeed u haysaan inta ka badi hadii aan ka hadlo shirka looga hadlayay doorashada Soomaaliya oo heshiiskiisii lagu saxiixay magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabeeyay khilaafkii iyo turxaamihii jiray oo muddada sanadka aan ragaadiyay ummada Soomaaliyeed aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirka waana ku faraxsanahay waana bogaadinaynaa waxaan u mahadcelinaynaa dhamaan intii ka soo shaqeysay oo hawsha quruxda badan oo Soomaali danta ugu jirta qalinka ku soo duugtay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana bogaadinaynaa waxaan leenahay shirkaasu waxa ka soo baxay wax wanaagsan oo Soomaali ku noolaato oo aan sugeynay hadaan inta ugu gudbo shirka go'aanada shirka oo soo baxay waxa weeyaan in muddo kooban lagu hirgeliyo doorashadii dalka Soomaaliya oo loo yagleelo baarlamaan cusub oo labada aqal ah baarlamaanka cusub oo labada aqal marka la yagleelo ay wax hagaagaana ka bacdi ay dooranayaan ciddii dalkan Soomaaliya hoggaamin lahayd oo federaalka aad iyo aad baan arrintaas maartay u soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa in lagu guuleysan doono hadii aan laydmo Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa dhamaanteed inay arrintaas gacan siiyaan oo garab istaagaan oo soo dhaweeyaan oo ku shaqeeyaan shirku lix bilood toddoba bilood baa waxaa la soo maray sjiita oo dheer iyo iskadaba wareeg iyo karaytaay iyo karaytaay marka maxaa kalifay maanta in shan casho ama afar casho la iraahdo lagu soo gabageeyo ajendayaashii toddoba iyo tobankii sebtembar iyo ilaa shan iyo tobankii iyo lix iyo tobankii februari oo ahaa awal isku dijinaa in afar bari lagu soo gabageeyo oo la isku raaco maxaa kalifay maxaa u baxa daraa awal in isla fahansanay waa maasan tahay wariye Xaaji Cabdi arintaas waxa weeyaan waxa kalifay arintaas meesha bini'aadanka waxyaalaha lagu wada shaqeeyo waxa ugu horeeya kalsoonida kalsoonid baa abuurantay kalsooni darro ayaan oran karaa awal waa jirtay kalsooni darradaas oo keenaysay in laga heshiin waayo oo lagu isugu kalsoonaan waayo arrimaha gobolka Gedo iyo arrimaha gudiga doorashada iyo arrimaha gobolada waqooyi dadka xilibanada ka soo jeeda saddexda qodob ayay ahaayeen wixii la isku mari lahaa maadaama hoggaankii shirku uu isbedelay oo hoggaankii jiray bilaha aad sheegtay iyo maamul goboleedyadii ay isfahmi waayeen iyo gobolkii Banaadir waxaa timid arintaas markii arintaas ay uu la wareegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble markuu arintii la wareegay waxa abuurmay jawi ka bedelay jawigii hore dhibaatooyin badan baa la soo maray sidaan la socono ciidamadii baa gadooday wixii baa wada qaybsamay baarlamaankii baa wax ku darsaday waxaasoo dhan waxay noqdeen arin laga noqday kabacdina la abuuray in jawigii hore oo jiray jawi ka bedelan la galo xilkii iyo shaqadiina lagu wareejiyo ra'iisul wasaarihii arrintaas waxaa keenay ra'iisul wasaaraha iyo hoggaamintiisa wanaagsan toddobada bilood sidaa sheegtay saddexda qodob baa ugu muhiimsan waxa isku hayay wax farqiya oo hadda lagu soo daray oo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada iyo qoryaan kale mucaaradku ay diidareen ma jirin waa intii 17 Sebtembar baa meesha la keenay hadda wax lagu heshiiyeena waa iyadii waxaan lagama dhihin waxaan laguma darin guddiyada doorashooyinka oo dowladda federaalka ay qabatay waxaa lagu sameynayaa taxliil baa lagu sameynayaa waa la raacishayaa dadka ay ka cabanayaan qolyahan kale oo maamul goboleedyada iyo hadday jiraanin
waanay farta soo qabtaan yihiin heerba aan ka cabanayna intaa kaliya un baa ku sayday hadda awl cabashadu waa ku jiday haatanna waxaa la yidhi markii ay xaqiijiyaan oo ay soo xaqiijiyaan oo liyaan heer baa ku jira ama heer way qof kale diidaya baa wax laga bedelaya wax kaloo laga bedelay shirki ma jiro marka waxaa leedahay macnaha isfahan waxaa jira hogaanka hore dowladda iyo maamul goboleedyada iyo xuliif kale maxaa kale diidanaa isfahanlaan u baxaysaa jiray oo ay isla fahansan lahaayeen balse waxaa jiray hogaanka keliya ayaa la diidanaa arrinkaa waa maasantahay wariye arrinkaa waxa weeyaan muddo badan baa la soo maray waxaa laysugu tegay dhuusamareeb 1-2 iyo 3 waxaa laysugu tegay banaadir oo maa caasimada muqdisho oo markii ugu dambeysay lagu saxeeyay heshiiska 17-ka Sebtembar fulintiisii iyo qaabkii loo fulin lahaa hoggaankii shirka markaa hogaaminayay baa waxaan ka fahmaynaa inuu arrinta marakan lagu heshiiyey inuu isagu diidanaa oo macnaheedu yahay gobolka gedo in maamulka axmed maxamed islaan uu maamul u magacaabay uu doorashada hogaamiyo arrintii hadda lagu heshiiyey bay ka mid tahay oo maamulka gobolka gedo oo doodo badan ka taagnayd axmed maxamed islaam baa maamul u magacaabaya isagaana hogaamin doona doorashada ra-iisul wasaaruhuna korjoogteyn iyo maaragtay wuxuu ka yahay inuu arrinta maaragtay observation ku sameeyo arrinka gobollada waqooyi iyadana waxay ahayd guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi ayay qolada baalka maamul goboleedyada qaarkoodna waxay qabeen in uu yahay xubintii ugu sarreysay gobollada waqooyi oo la doortay oo isaga loo daayo halka dowladda uu hogaaminayay madaxweyne farmaajana ay qabtay in ra-iisul wasaaruhu arrintaa iska leeyahay oo uu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku sidaa daraaddeed waxa laysku hayay waxay ahayd axmed cabdi xaashi hawshan shuqul kuma lahaa iyo waa ku leeyahay oo isagaa mudan haddana waxaa muuqatay in loo kala qaybiyey oo xubnihii noocaas ahaa oo 15 xubnood ahaa la yidhi 6 waxaa iskale cabdi xaashi 6 waxaa iskale sidaan u fahmay anigu ra-iisul wasaare ku-xigeenka 3 ra-iisul wasaaraha ayaa gacanta ku haynaya oo maaratay magacaabistooda dowladda ayaa iskale saasaan u fahmay waa waxyaalaha isbedelay bay ka mid tahay iyaduna arrintaasu waxaa kaloo meesha ka baxay hamuuntii iyo hungurigii loo qabay dowladda maxamed cabdulaahi farmaajo inay kororsato waxaan aaminsanahay waxa hortaagnaa heshiiskii 17-ka Sebtembar inuu ahaa muddo kororsi si loo helo in la caqabadeynayay haddii muddo kororsigii meesha ka baxayna waa arrinta soo dhaweysay heshiis degdega in la gaaro aad baa u maasantahay saasaan aaminsanaaru bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi naxmadu wanastaciinu wanastakfiru wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayiaati acmaalina marka koowaad waxaan salaamayaa radio daljir iyo tv-giisa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat sidoo kale waxaan bogaadinayaa shaqaalaha howlkarinta radio daljir iyo tv-giisaba sida wanaagsan u shaqeeyaan oo hogaaminayo xaaji farateeb intaa kadib haddaan fikirkeyga ka dhiibto shirkii daraa soo xirmay 7-kii bisha oo doorashada lagu jihaynayay runtii wuxuu ahaa shirkaa shir aad muhiim u ah oo wax ku ool ah oo bulshada Soomaaliyeed faa'iido weyn u leh sababtoo ah shirar badan baa la qabtay natiijo la'aan bayna ku soo dhammaadeen shirkan runtii wuxuu ahaa shir kalsooni ka muuqato kalsooni baa ka muuqatay sidaa daraaddeed waxa lagu heshiiyey hadda wax weyn oo isbedelay ma jirin laakiin waxa moodaa la wareegidda uu ra-iisul wasaare Roble uu la wareegay in ay keentay kalsooni dhinacyada saamilayda siyaasadda inay kalsooni ku samaysay saas baan anugu waxaan qabaa marka shirkaas in shir wax ku ool u yahay Soomaaliyana insha allahu tacaala ay doorasho ku aaday laguna guuleysan doono insha allahu tacaala waxa jira wax badan baa Soomaalida isu timaadaa shirar baa la gala waa la qoraa warqadaa la buuxiya xabka fulaan documentary baa la sameeyaa adigu fulintii wax kaata waa mid qolaa ka baxda ama wixii aan ka iska soo qaday lugu oo baan ugu qabanayaa oo isku halleeya marka
firkan go'aamada ka soo baxay ee waa akhrisatay ayadoo qoraal iyo ayadoo codad waa dhigaysaa filan muuqaal waa dhigaysatay sii fulintooda sidee bay u fulaysaa wax badan baynu soo baranay oo in badan baynu ka soo baranay inta waxay ugu heshiiyo waxa hore inaan haddeena fulin meesha loo wara qaabo example waxaan ku soo qaadayaa sheekh shariif sheekh axmed maxamuud oo soomaaliya ayuu ahaa ninkii yiri waxa soomaalidu uga heshiisaa waxna waa ku heshiisaa laakiin meesha kama qaado runtii wuxuu uga duwan yahay shirkan shirarkii kale wuxuu ahaa shirkii shir muddo soo socday oo toddoba bilood soo socday oo lagu soo daalay shir toddoba bilood soo socday oo lagu soo daalay oo waxa weeye marar badan lagu kala kacay sida baydhabo sida muqdisho sida maxaan kuu sheegay dhusomareeb sida maxaan kuu sheegaa baydhabo marar badan shirar dhacay buu ahaa waxay keentay shirarkaas lagu kala kacayay in uu waddanko dhan khalkhal galo oo xataa amnigii caasimadda uu khatar galo sidaa daraaddeed marka fulintiisu waxay uga duwanaanaysaa kuwii hore beesha caalamka oo indhaha ku haysa dadkii soomaaliyeed oo laftigooda indhaha ku haya wixii fashilkii ku dhacay kii dhusomareeb iyo kii baydhabo iyo kii muqdisho wixii laga dhaxlay oo dadku ay ku dhinteen oo khasaaraha ka dhashay oo muqdisho ka dhacay arrimahaasoo dhan goortii laysku geeyo waxaa moodaa inay ku khasban yihiin saamilayda siyaasadda inay heshiiskan fuliyaan meel kaloo hadda la aado oo aan heshiiska in la fuliyo ahayna ma jidho sidaa daraaddeed waa lagu khasban yahay meel loo dhaqaaqa male muddo kororsigu waa soo xirmay baarlamaankii lagu noqon jiray waqtigoodu waa dhammaadeen muddoxileedyadii dowladda oo dhan waa dhammaatay meel kaloo hadda la aado aan ahayn in doorasho la galo ma jidho sidaa daraaddeed marka waa lagu khasban yahay in la fuliyo go'aankan waxaan isleeyahay insha allahu tacaala doorashaa ka dhici doonta waxaan runtii intaasii dheer oo runtii shirkan ka soo baxay dowladda soo socota waxay laga rabay inay fuliso oo roob maaba oo ah in dastuurka la dhammaystiro in ummadda la gaarsiin ciidamo soomaaliyeed oo xoog lala dhiso in maxaan kuu sheegaa waxaasoo dhan baa ku jira oo lifaaq ku ah